ciyaartii waa ciyaartii koowaad ee somaliland ah iyadoo tumo waa ciyaar laga ciyaaro dumarka saraar gaar ahaan magaalada caynaabo iyo labaxiga laga ciyaaro ciyaartan amta way qaabka casriga marka waa lagu boodaya abtii durbaan yar iyo sacab yar iyo howl yar lageli lahaa waa amta waxba way boodayaan laakiin deyimo Haa
Ciyaaray,